calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka duurnimada calan sida media waa duurnimada jimcaha khudba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah ahmed qoor oo xabsiga dhigay odayaal soo jeediyay arin uu san jaclaysan qoor ciidamada amaanka galmudugka ayaa magaalada dhuusmareeb ku xirxiray qaar ka mid ah odayaal shir ku yeeshay magaalada sida ay ila wareegay lagu kalsoon yahay u xaqiijiyeen warbaahinta odayaasha la xirxiray ayaa gaaray ilaa 9 ayaa shirkooda ugu hadlay xiisada ka dhax oogan maamulka galmudug iyo kooxda alsuna wal jamaaca ayaga oo soo jeediyay in wada hadal lagu dhameeyo oo aan dagaal loo adeegsan odayaasha ayaa la geeyay saldhigga booliska magaalada dhuusmareeb sida ay xaqiijiyeen saraakiil ciidan sababta odayaasha loo xiray ayaa lagu sheegay inay tahay soo jeedintooda ku saabsan wada hadallo lala galo ahlu sunna taasi oo madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor oo si weyn ugu soo horjeestay axmed qoorqoor ayaa la sheegay inay ka go'an tahay inuu dagaal ku qaado magaalada guraceel oo ay haystaan ahlu sunna wal jamaaca wuxuuna wada hadal lala galo kooxdaasi shuruud uga dhigay inay marka hore soo wareejiyaan gacan ku haynta magaaladaasi dagaalka uu qoorqoor doonayo inuu ku qaado ahlu sunna ayaa horay u sababay inuu is-casilo wasiirkii amniga galmudug axmed macalin faqi oo ku gacan seeray dagaal loo adeegsado kooxda kuna baaqay wadahadal dhinaca kale wakiilo ka tirsan beesha caalamka oo wadahadallo la yeeshay qoorqoor isniintii lasoo dhaafay ayaa ugu baaqay inuu ka fogaado dagaal cusub oo ka qarxa galmudug kaasi oo keeni kara in doorashada golaha shacabka ay dib u dhacdo hase yeeshee sida muuqata qoorqoor ayaa waxaa ka go'an dagaal xooggan waxaana toddobaadyadii tagay muqdisho laga daabulay ciidamo aad u fara badan si ay u caawiyaan madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu calan sida media wariyaasha calan sidii kulligiin kore iga wada salaamay magacayga cali xaaji waaye waxaan ku noolahay magaalada london ee dalka ingiriiska walaalayaal waxaa ilaahay dartiis idinkaga codsanaya inaad codkayga soo daysaan haddii ilaah yidhaahdo dagaalkan ka socda guruceel ee dowladda madaxweyne farmaajo iyo madaxweyne qoorqoor ay ku qaadeen walaalayaal haddee islaanimo jirto ra-iisul wasaare rooble sida uu dhaqsiyaha badan waa inuu xal degdega ka gaaraa dagaalkan kasoo cusboonaaday galmudug khaasatan guruceel biliis intaasaa niga codsaa haddii ilaahnimo jirto laa ilaaha ila allahu maxamedan rasuulullah linki dhaho oo ansahaato oo dagaalkaas ku dhinto ahlu naar inuu yahay ogaado oo walaalkiis dilo ninkii noonku walaalkiis dilo qor u qaato ahlu naar waaye u sheega dhalinyaradaas qoryaa isku qaatay walaalo waaye ehel waaye dad soomaaliyeed waaye dad muslimiina waaye dad ehel oo qaraaba waaye dad asxaaba waaye dad saaxiibo waaye dad walaalo laba dhinac ku kala jiro ra-iisul wasaare rooble waxaan ka codsahayaa wax walbo maanta dhacaya asaa mas-uul ka ah biliis ra-iisul wasaare rooble inuu dhex galo oo biiqado dhexdooda dhex dhigo oo tigid goosto oo baxo diyaarad qaato oo dhex tago intaa dagaalkan biri bilaabanin intaasaan ka codsaa calan sida media asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asalaamu calaykum asalaamu calaykum calan sida jawaahir hadda ka hore sheekh shariif afka la gashay sheekh shariifay afka la gashay wiilkan ayna waxay leedahay eedan wah sheekh shariif maxaa u tahay marka sheekh shariif waxaa waa bacaw miya jawaahir runta wax kuu sheegaa weysa gowdhi sheekh shariifna qabiilkiisa ma gaartid lugtiisana ma gaartid yaa lugtiisa ma gaartid ee jawaahir edab darada afkaaga ka soo baxayso 24 saac idaacadaha ka dhegaysanaa hadalka xun oo lagu dhahaana waa ka xunahay haddii qof hadal ku dhaha anaa ku dhahaayo jawaahir ba ishaada ka sii indhahaagana kala qaad runtan kuu sheegaa inaa adeertaa aan ahay haddaad wax iga qaaday inaa adeertaa aan ahay kursigaa ku fadhiso yaba dhaala ceeraa lahay kursigaa ku fadhiso yaba dhaala ceeraa lahay runtan kuu sheegaa walaalkay ila dhashaa ka qaada kursiga garabeeshi lagu siiyey jawaahir calaley abgaal faraha ka qaad sheekh shariif deh kani eeddaa u tahay sheekh adeerkiisna adeerkiisna waa cayhaysa faray eeddaa u noqotay laakiin sheekh shariifna waa cayhaysa waa ku dheganeed oo madaxweyne ahay yaa oo sharaf leh ahaysatay nayaa edab iyo maamuus ma qabtidi edab yeelosh jawaahir waxaa la yidhi qof hadduu waalayahay dadkiisa inay ceshtaan waay ma u ahay kuma celceli karno naagweynaa taan ku dhahay kursi aa lacag ku qaadata a maanta aa farmaajo ugu heliso aa rabtaa qof ku doorahaysa ma leh kuwa ku dooran lahay waa la qaxiyey dadka ku dooran lahay waa la qaxiyey yaa farmaajo waa dhacaa adiguna waa dhici jawaahir mayranay ninaan ku aqoon maryaha ulululaa la yidhi
هداك كان إيدو أطها الشيخ شريف حاكرت محاقو هاي ستي الشيخ شريف الشيخ شريف محاقو لقنيت الشيخ شريف محاقو لقنيت الشيخ شريف نيك حمر نذيفي واي يا الشيخ شريف نيك حمر نذيفي ما يفهمتي صومالي ما كلا بحسن عباي صومالي إلهي يا وعوكني قبيل قبيل اسكو تاغير اسكو أقوصلالي اسكو دين اللامدهن يا قبيل اسكو دين اللامدهن كما نبايسو قح غرعيل كما نبايسو هذا غرعيل كإمات يا قح كما نبايو لكن وحاكو نبايو إيدانو هيكال عنوغاس يا عنوغا هارت الدينو كوريه إلهي يكبر باتش فرماجي إفاد ياسين هادو كوغاها ولغا ولغا إدان نصواي وكسون لقهايا يا أني وحان كوراهي جواهر إيدب إيمامو سيالو إيب إيمامو سيارو سو دودت كامر تنك تيريرا ونك تيريرا أو راتنجي كاه دودت كامر تبفزارا دالي هابتي وما تعلم جامعة لي صوت نيجاتي أمير أتشيكي جامعة لي نيجاتي وهاي صبرت دمدك صبرت قرآن ويكابا تاي يا جواهر إيب إيمامو سيارا كوراهي قال جعل ودجر أولي يقانو يا حوالنا ودجر انت سيكت على تقبل لأباي ما يفهمت هذا هو كل شيء أفرت سنة كور كو عبد أو تغيان الشيكتين مريحان يا أو جغل يكمديين يا عبد الشر يا جغل الشر يا حسين الشر يكمديين وانا من عائرة ما تر مريحان الشيكتين روغوان يابلا هذا هو مريحان كاتاي كل سبكة أباها تن عائرة كسو دونيم يا مريحان أنا تاي حاسدني مراس او هل ليست نيفا ما صحيح ستاس جواهر انا ولا شعب عشاء سواي انا قلنا ان بقعي ذا شيغن يا عديقو هذا بولا ديرتي لكن تاس انا قبشيني ذا ملهي تاس وحاق بانيسو قلب دوغا وحاق بانيسو قالك ايا قبانيسو لكن عديقان كو قبنا جواهر شيخ شريف فرهك قاد ابقال فرهك قاد حوالة فرهك قاد قبيل كاستو هوية كمية فرح قاد مريحان او دبولنا تاو قمسار ويني نايا وا ايرب دارن تاه وا ايرب دارن تاه اي دو متين فرماجا اي دو تاه ايرب اي مامو سيالا افرتن سانا كور افرتن سانا لغي جوغا مركا اا اشيغتين اا اشيغتين محو اهيتو عمر دير عمر دير احسبوحا ايدين اشيغتين محو اهيتو وغرع نايا ايرب اي مامو سيالا كورا مرات شيخ شريف كل دناتو مرات كان كل دناتو هذا الرابلة أصوص عطا الرابلة متعب كرت الرابلة وحال وحاك مشينا قد نر والله قرتي كجوي هين قرت خلطة كل شيء جاه هذا أصحان سبينيس وحش قيسنيس أرو سطي يا المها أنت كقاعد أرت أدك مساكين تهرب كجدا دلده وجد دلده وجد مش عطان دوينك وجد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هادانا وحواي أحمد حسين قيدي أو كسو نقضي محايا هايتو تبينتا حال أرادينتا صوماليا هورتو عيكم هاتسيهين ميديا إن أي معركتي داد كالفكرة دودا أي سيدانو كلا أتبيان فكرة حن مجرتو فكرة كستبوا فكرة معلن لقاتا أيين اللي دهاي waxaan waayay opinionka oo la aruriya waxa ay keenaysaa sul xal marka hadda waxaan jeclahay in aan xalka u kala qaadno hal oo maaragtay su'aalaha ugu horeeyso aan is weydiino ay tahay doorashada maxaa dib ka dhigaya sidee loo xalinayaa maxay tahay ujeedada ugu weyn maanta bal hadii aan ka soo qaadano doorashada maxaa ay dib u tahay Afrika oo dhan especially Soomaaliya oo maanta waxaan kaloo haddana dhihi lahaa dadka aqoonyahanada ah oo Soomaaliyeed waa in ay fikrad xal ah soo raay maalintii kasoo tabiyaan aniga hadda opinionkaygu wuxuu la quman yahay doorashada waxaa sal u ah maaragtay dadkii baarlamaanka ama se dadkii kala soo dooranayay oo marka ay loose gareeyaan jagadii ay hayeen ama kursiga ay ku fadhiyeen
ayna haysanin another prospect amase meel kale u muuqato. Marka waxa uu ku dadaalayaa in uu meeshiisii adkaysto, kursigiisii ku dhaganaado. Xalka ugu wanaagsan waxay tahay haddii aan ka bilaawno xildhibaanada ama senate ha ahaado amase congress ha ahaado, waa in maaragtay mashruuc loo furaa oo ah haddii aad weyso xildhibaanka waxaa ku banaan shaqada shaqo kale oo isla benefitki ama ka badan la siiya. For example, dad baa maaragtay kursigii weynahay, waa in maaragtay entity kale loo sameeya. Marka Soomaaliya waxa way waa ay meelal badan ayaa banaan, positionno badan ayaa banaan. Xildhibaanka marka uu waayo oo kursiga waayo, waa in uu haystaa ballanqaad ah in uu shaqadiisii wadahayo oo maaragtay hay'ad kale uu ka shaqeynahayo ama se maaragtay ayna lacagti shaarki uu qaadanahay aynan nusqaamayn. Taas waxay keenaysaa marka doorashada xildhibaanada lasoo dooranahayo in maaragtay ay wax dhibaato ah ayna keenin. Haddaba xildhibaanadu waa siyaasiyiin, maaragtay shaqada ugu horreysa oo aniga aan siin lahaa waxay ay tahay maaragtay ayaga iyo militariga amase qab kasta ama booliiska waa in laysku xiraa oo maaragtay dadkaasi xildhibaanada ah laga dhigaa civilian militariga la shaqeeyo oo jeegagooda iyo maaragtay horumarintooda ka shaqeeya ama booliiska. Waa jago weyn oo loo baahan yahay. Marka haddii uu taas u haysto, prospectkaas uu haysto, waxa uu isku dhibaateynahayaa malaha. Haddana qodobka kale oo ugu adag waxa ay tahay militariga iyo booliiska oo loo adeegsado maaragtay in ay just wax dilaan. Laakiinse haddii la sameeyo militariga ama iyo booliiskaba loo abuuro shaqooyin ay u qabtaan dadweynaha, sida isagoo military ah ayaa waxaa la siin karaa xirfadooyin oo maaragtay uu lacag ku soo ku abuurto ama beeraha la gelsho ama kaluumeysiga, waa in ay haystaan industry oo dakhliga ka soo galo oo mushaarkiisii kordhinahay. Mideeda kale qabka askariga ah, minimum wage-kiisa waa in la gaarsiiyaa $500. So marka asagoo maaragtay encouragement haysto iyo asagoo haysto maaragtay niyad wanaag ay marka waxa ay keenaysaa in uu wadankiina horumariyo, cadowgiina uu ilaaliyo. Hadda midda ugu horreysa ugu hadda oo taagan waxay tahay askarta isku hortaagan, galmudugu isku hortaagan. United Nations-ku waxa ay sameyn karaan oo maaragtay ayagana wax weyn u naqanaya in ay u furaan mashruuc ah maaragtay oo project oo jidadkaasi in ay sameeyaan oo ay waardiye ka naqdaan jidadkii ay ka shaqeeyaan. Asagoo askari ah ayuu haddana wuxuu qaban karaa shaqooyin badan oo loo baahan yahay, wuxuu maaragtay oo public service ah. Laakiinse haddii qofkii xero intii la geliyo oo maaragtay uu u taagan yahay oo keliya maaragtay inuu qof dilo, hooshiisa dhanna ay tahay maaragtay in dagaal, waa lagu wanaagsan yahay. Hoosha militariga iyo booliisku waa inay ka baxsanaato, aynu ku ekaanin difaac ay ku ekaatay ay naqataa difaac oo meel kasta ka imaada xagga maaragtay public service-ka ah. Marka ayagii marba haddii ay haystaan nolol wanaagsan, they do the right things. When the people do right things, so sameyso, you will get the result of the right things. Laakiin hadda waxaa muuqata in maaragtay askarigii $100 haddee ugu badato la siinahayo, ninka dhinaca taagana uu qaato $1,000. Marka waa in askarta loo sameeyaa dakhli si marka looga baaqdo maxaa ahayto dagaalka joogtada ah. Dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.